magacaygu waa Liiban Atiam, waxaan ahay maamulaha guud ee school ka Atiam College. Maanta waa la shadiida. Waxaan aad ugu mahadnaqay Ilaahay inuu I siiyay qoys cajiib ah oo aad iyo aad I jecel. It has been a long journey, but if you dream and have the ambition and want to work hard, then you can achieve it. Thank you very much to everyone who has made it possible so far. Inkasto oo soo marnay dib badan sanadkan waxaanu leenahay, alxamdulillah, waxaan rajaynayaa guul iyo wanaag.